madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka oo ay ku jireen shakhsiyaad ajaaniba waxaana xeer madaxweyne oo ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha dhaqaalaha qaranka qoraal ka soo baxay villa soomaaliya ayaa lagu yidhi sidatan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kadib markuu tixgeliyey baahida loo qabo in dib uu habeyn lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta uleh ee horumarinta dhaqaalaha dalka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lar xdan iyo ko iyo xeer madaxweyne lar lixdan iyo labo golaha dhaqaalaha qaranka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha soomaaliya halka ra-iisul wasaare uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen oo ka koobnaa saddex xeer ayaa waxaa lagu soo koobay laba xeer xeerka jaanguyinta siyaasadii go-aamada dhaqaale ee masiiriga oo aan waxba laga bedelin waxaa xubno ka ah madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha guddi hoosaaska dhaqaalaha ee golaha wasiirada guddoomiyaha bangiga dhexe madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya marka loo baahdo go-aanka gaarista qodobo saameynaya labo heerka la talinta iyo xokeynta oo ka kooban sagaal xubnood oo la taliyaala iyo xogaynta oo lagu soo xolay aqoontoodii kartidooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha heerka la talinta iyo xokeynta waxaa agaasimo guud u ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha kaasoo mas-uulka ah isku duwidda maamulka heerkan ee golaha madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne elar lixdan iyo laba ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka o isugu jiray shan xubnood oo soomaaliya iyo afar xubnood oo aan soomaali ahayn waxauu madaxweynuhu magacaabay xubnahan xasan aadan hoosow la taliyaa saree madaxweynaha ahna agaasimaha guud cabdulaahi cali cabdi xubin kamaaluddiin axmed sheikh xubin aadam xuseen rooble xubin nimco maxamuud sakal waa xubin maluuka dheerashie cabduqaadir xubin mahad maxamed sheekh xasan xubin maxamed cusmaan maxamuud xubin cabdisalaan cabdiraxmaan maxamed xubin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee uu magacaabo inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sara uqaadida nolosha muwaadiniinta somaaliyeeda cabdisataar xaajicaltgahaafarxiehelkaagaasxaabtaadaiy qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad lasoo degto ablnka dahabshiil e aad lacag ka dirayso isticmaalorka khidmadla'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed